بسم الله انا وحان كايميد مغاي خيرس ايمان وي وحان كايميد مقدشو مقدشنا وحان اوغا ايميد شركان او هوبيه كدعايا شركان وخ بدن با لسوغي قبان قابديسه iyo waqti badan ba lagaliyay ee khair badan ba ka rajaynayna insha Allah in beelaha halkan jooga ay heshiyaan dadana wax Soomaalidan oo ay ka soo saaraan wa imaam Cabdullaah Qaliif Roobal imaamka beelaha Bargidir ama imaam Soomaaliyeed shirki aan noo furmay iyo noo furmay qeyr aan ka rajaynayna hadii Ilaahay idmo cid loogu tashamaayo cid wax loogu dhimaayo cid lagu taageeri maayo annaga ku heshiyeena abar gidira ku heshiyee say u leeshido beelaha Soomaaliyeed ayadoo mid ah assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan ka iimaanay magaalada Gurceel waxaan joognaa Hoobiyo waxa socda wax aad u fiican shirka Habar Gidir midnimada guud maanta waa meeshii noogu fiicneyd waaye qof walba waxaan ku boorinayaa inuu ka soo qayb galo shirka oo u yimaado shirka ka socda Hoobiyo in magacaygu waa Faadume Xuseen Cismaan waxaan ka imaaday magaalada madaxda Muqdisho waxaan halkaan u imid shirkan beesha Habar Gidir ay ku heshiinayaan oo danahooda ay ku gaarayaan oo ay rabaan inay dekedda Hoobiyo ku furtaan ayaan u imid waxaan kaloo u sheegayaa walaalaheena kale uu nagala dhexeeyo gobolku in ay aguna dhinacooda ka soo qabsadaan anigu waxaan ahaa dadkii Muqdisho ka yimid shirkaana waan taageeraya miro dhalkiisana waxaan jeclaa inuu noqdo mid ee Habad Gidir ku midowdo isku garabsato waxaan rajaynayaa mid ee saaka Habad Gidir ku midowdo inay noqoto mid Soomaali oo dhan ay u noqoto micnaha la wada taageero بسم الله الرحمن الرحيم أنا مقعد واسراد محمد وحن كأمد مجال هذا مقدسه وحن أمد شركان يقلب قاضي أنا قاعد بان وهم يقول تعلي هاي وحقر قبائنا كصاب حان أبر قدر ماشي إسكو قلت مد وسود وين هيا وانا تاجر سنة هاي إلى وحن كبرينا مد كمر النار دل أنو آين إنه إله كديكو بسم الله الرحمن الرحيم مقعد وميمون على نور جيفني waxaan gudoomiyaha ururka weynka gobolka mudug ee Galmudug laakiin saaka waxaan u taaganahay gabar Habar Gidir shirka waxaan u taaganahay saaka gabar Habar Gidir masha Allah waxaan ku faraxsanahay shirkan oo maxay ahay tawajigii labaad in culayskiisa haddana isu bedelay oo qurux badan waxaan ka imid gobolka mudug ee Kaalkac iyo Galmudug bismillaahir rahmaan rahiim magacaygu waa Cabdullaah Maxamed Xuriye waxaa ka nimid gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan magaalada Quriyeele waxaan nimid shirka nabadeed oo beesha Habar Gidir ee liga Toobiyo dadku waxay u qabaan arintan inay kaliya Galmudug khuseeso waxaana koonfur galbeed heer Shabeelada Galmudug xataa Soomaalina ma deganahay nabadaasna ka shaqeynaa maamulada bismillaah raxmaan raxiim aniga waxa la yiraahdo Axmed Salaad waxaan ka imid Galgaduud waxaan halkaan u imid insha Allah ilaahay hana waafajiye inaan shir ballaaran ka qayb galo shirkaasi uu noqdo mid miro dhal ah oo ummada Soomaaliyeed iyo qarankeenaba waxtar u leh oo baahida loo qabo bulshada in la isku duwo oo ay nabad iyo xasilooni hesho oo jaangooyooyin wax ku ool ah nabadda lagu soo dabaalayo madaba waraaq aan bilaabayno oo aan meesha u soo fariisanay wixii hore wax ka bedelay in aan la nimaad waxaan codsanaynaa in laga noqdo oo wixii hore qof kasta wuxuu qabay haddii qof wuxuu qabay haddii guruub wuxuu qabay haddii beel wuxuu qabay haddii beelayeen
in horta laga noqdo wixii hore oo wax cusub aan hadda toobadkaykaas aan ku xijirno inaan isxafino inaan maaragta wixii hore ka baxno qofkii wax dhibsanayay ilaahay meel qaar hoogu beddelo. Waxaan leenahay walaalayaal, annagu halkaa waxaan isugu nimid wixii la soo maray inaan alla uga noqonno, inaan dib inaan ilaahay u noqonno. Ilaahay ha naga cafiyo wixii farxumaha soo samaynay, ilaahay aan wax cafi weydiisanaynaa. Adigana waxaan idin leenahay sidaasoka meela inaan isxafino, waa la dhibanayaa lolola, waa la rabaa inaan wada noolaanno, inaan walaaloogno. Shal hore waxaan u sheegnay cid kasta oo wax loo dhibtay annaga waa naga cafis. ciddii aan wax u dhibnay, ciddii aan cafis qaadan karin waa ka daaweynaynaa. arrintaasna waxaan rabaa annagoo ka bilaabayna dadka deriska inaan Soomaaliya dhan gaarsiino. marka waxaan rabnaa ciddii shay ka absakad inuu ka baxo oo waxaan soo wadnan la weydiiyo shalay haddii xoogaa liijir waxbay wadaan waxbay dhibayaan. maanta wanaag baan wadnaa, wanaaggaas Soomaaliya inay laga qaadato waa doonaynaa. intaasna waa rabnaa. waxaan kaloo rabaa dalkeenna dowladaa yimid si kastaa ku yimaadeena dowladihii halkaa yimid oo ay waxna dhex mareen oo dowladda marigii ugu horreyda ayadana waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno wixiina dhex maro oo dhib ahaa dagaaladii iyo dhibaatooyinka la dhex maray inaan ka wada hadalno sida xeerka caalamku qabo. dowladda federaalka waxaa la arki jiray shacab oo dowladda maaragtay ka cararay oo dowladdu raadiyo. hadda waxaan aragnay dowlad shacabkeedii ka cararaysa. war walaalayaal, waxaan idin leenahay halkaa shir wanaagaha lagu qabtay dib u heshiisiin, shirarka aad ka dhex furaysaan oo kulu goynaysaan ka daaya, annagaa idin soo fududaynayna ayadoo karsoona salaatan idin keenayna. waxaan codsanayaa inay kala fudka joojiyaan iyaguna lama diidana waa la ogol yahay, laakiin wanaag wax ku wadan aan leenahay. waad mahadsantihin walaalayaal. habeenkiidin waxaa laga rabaa inay iyaduna israacdo, inay talo midaysan yeelato, dadka wax lale wax la wadaagto, ummadda aanay ku dhibin kala qaybsanaan iyada ka jirta, iyaduna aanay isku dhibin kala qaybsanaan habada gelin ka jirta dhexdeeda, inaad dadka deriska ee wax nala leh ee beelaha galmudug wax ku leh laga bilaabo dadka Soomaaliyeed kala qaybsanaan habada gelin aysan wax u dhibin, habar gidirna aanay wax u dhibin ayaan gogashaa loo dhigay. waa inaan midownaa, waa inaan nabadoon noqonaa, waa inaan Soomaalida uma ihin Soomaalida hagas uma ihin, laakiin waxaan u nahay dad raba walaalnimo, Soomaalinimo, deris wanaag, wada tashi, wax wada lahaan, wax qaybsi cadaalad ku salaysan ayaan isugu nimid. waxaan rabnaa qof kastoo habar gidir ka mid ah inuu intaas maskaxda geliyo, iyadoo laga bilaabayo annagu inaan isu tanasulno. waxaa naga dhexeeya markaan isu nimaad ee aan wax wada yeelanno ee miis wada dhiganno ayaan u tashanaynaa say noo kala gaarto saan u wadaagayno, laakiin aan ku fekerno inaan maslaxaddeenna mid u noqono, midda Soomaaliyeed mid u noqono, deriska aan mid u noqono, aan nabadoon ka noqono gobolkan galmudug, labadan gobol ee galmudugna aan nabadoon ka noqono. ma rabno inaan xoog wax ku raadino, ha maqleen derisku, ha maqleen Soomaaliya, ha maqasho dowladda dalka ka jirta ahi, ha maqasho ciddii habargidin xoogay wax ku raadinaa qabta. ma rabno inaan xoog wax ku raadino. waxaan rabnaa inaan cadaalad wax ku raadino, nabad wax ku raadino, nabadoon aan u noqono Soomaaliya ayaan rabnaa. intaas cid kastaa ha maqasho, annaga markaan u soo noqdo habargidin, habargidin maslaxad badan baa u taalla, dhib badan baa u yaalla, waa laga wada hadli doonaa. maanta looma kala maqna, dhaqankiiyaa jooga, siyaasaddiiyaa joogta, aqoonyahankiibaa jooga, gabdhihii baa jooga, dhallinyaradii baa joogta. walaalayaal, maanta waa dhinacay ka baxdaa, waaba kala marayn.
dhammaan dhammaan waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, ilaahay noo ogolaaday maanta in uu shirkii hobiyo wejigiisii dib u heshiisiinta, labaad inuu noo furmo. ilaahay baa mahadda iskale. waxaan joognaa hobiyo senator cabdi xasan cawaale baybdiid, xildhibaan axmed macalin fiqi, xildhibaan warsame xasan maxamed, madaxweyneyaashii hore ee galmudug iyo xeman iyo xeeb, siyaasiyiin, generaallo, general maxamed nuur galaal, dayasborada ka kala yimid dalalka waqooyiga america, yurub, south africa iyo bariga africa, dhammaan iyo australia, dhammaantood ayaa halkan isugu kulmay. dhulka iyo cirkay ku wada yimaadeen, dhammaan ergooyihii kala duwanaa waxay isugu yimaadeen halkan. way aqbaleen codsiyadii iyo casumaadihii la casumay. shirkii dhaqanka ee wejigiisii labaad halka ayuu nooga furmay. furitaanka xafladda waxaa noogu xigi doona in jufooyinka bahda meeshan ku shiraysaahi ay isu qaybiyaan qaybo loo diyaariyey, kadibna ay ka wada hadlaan laba laba iyo saddex saddex dhibaatooyinka iyo howlaha ay soo mareen ee dhexdooda yaalla, isaga warramaan sagaashankii sano boqolkii sano ee lasoo dhaafay horumarkii la sameeyey iyo culaysyadii dhacay, isaga warramaan wax walba oo ay kala tabteen. way iska cafin doonaan, waa ka wada hadli doonaan, waxbay isla meel dhigi doonaan. markay iscafiyaanna waxay saxiixi doonaan document ku salaysan iscafis iyo hadda kadib inay mustaqbalka wax wada dhistaan. kadib waxay u gudbi doonaan weji ay wada samaysan doonaan guddi ka kooban 56 xubnood oo arrimaha dadka halkan ku shiraya hogaamiya, xeer baa weeliya guddigaas iyo golahaasi uu ku shaqayn doono. aad iyo aad iyo aad bay arrimahaasu maalmaha soo socda mashquul u noqon doonaan. insha allah waxaan rajaynaynaa ilaahay nagu guuleeyey ayaa markasta na garab taagan. waxaan rajaynaynaa inta haatan inaan ku guulaysanno. weji fiican baa nooga muuqda saakay dadka haweenka, ragga, madaxda siyaasadda, qof kastaahi wuxuu u istaagay inuu leeyahay war arrintan oo kale ma dhici kartay, saan ma laysugu imaan karay, xabadkaa la isku qaadayay. annaga waxaan aaminsannahay in ay arrimuhu ay guul ku dhammaanayaan. walaalaha kale ee soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dowladda soomaaliyeed iyo dowladda galmudug dhammaantood waxaan rajaynaynaa inay nagu taageeri doonaan shirkaas guushiisa, waqtigiisana siin doonaan si ay ummadda soomaaliyeedna uga faa'iido, galmudug iyo maamulada kalena ay uga faa'iidaan insha allahu tacaala. khayrkaasaan ilaahay ka rajaynaynaa. adiguna noo soo duceeya, annaguna waa shaqayn doonaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maalin cad oo haddaa su-aasha ka jawaabo, maalin cad oo la dhihi karo maalin heble iyo maalin heble ma jirto. laakiin shirkani waxaan annagu u qorshaynaynaa in uu ku dhammaado laba wiik iyo saddex wiik inta udhexaysa, laba wiik iyo saddex wiik inta udhexaysa inuu ku dhammaadaan. rajo fiican ka qabnaa, laakiin exactly maalin heblaaya ma dhihi karo. laakiin markay noo soo dhawaato waan caddayn doonaa maalinta aan shirkan soo xirayn. xiriirada aan wada samaynay iyo rajada aan ka qabno dhinac walba waxay na tusayaan in ay wejiga saddexaad marka ay golahaas la dhiso, golaha dhaarintiisa iyo kasoo qaybgalkiisa, inay dhammaan madaxda kala duwan ee maamulada iyo dowladda federaalka ah iyo ay isugu imaan doonaan beelaha soomaaliyeed ee aan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya wada degno dhammaantood.